madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa waxaa soo dhaweeyey beesha caalamka iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka sida warbixintani ay ku soo koobaysa xamdi abuukar xasan xamdi dhool xilli maalintii shalay ahayd magaalada joohar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle lagu doortay madaxweynaha hogaamin doona saddexda sano ee soo socota shacabka reer hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa waxaa hambalyo kala duwan usoo diray maamul goboleedyada qaar ee ka jira dalka soomaaliya beesha caalamka iyo dowladda federaalka soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa waxaa hambali loogu diray maxamed cabdi waare oo noqday madaxweynaha hirshabeelle islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle ay u doorteen waxaana madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare loogu dardaarmay in si wanaagsan ugu shaqeeyo shacabkiisa islamarkaana waxyaabihii loo igmaday uu ka soo baxo sidoo kale hambalyo taalo mid ah waxaa diray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira sida maamulada puntland iyo galmudug beesha caalamka ayaa iyadana la wadaagtay war-saxaafadeed ay ku soo dhawaynayso madaxweynaha cusub ee hirshabeelle maxamed cabdi waare u qaabilsanaha arrimaha soomaaliya ee qaramada midoobay michael kitin ayaa war-saxaafadeedkaasi waxa uu ugu hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee hirshabeelle maxamed cabdi waare isagoo soo dhaweeyey doorashadii shalay ka dhacday magaalada joohar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle xamdi abuukar xasan xamdi dhool raadiya iyo telefishinka sid joohar